madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda urur goboleedka Igad oo uu hoggaaminayo ergeyga gaarka ah ee ururkaasi u qaabilsan Soomaaliland iyo Soomaaliya ambassador Maxamed oo uu wehelinayo Cabdikariin Maxamed oo ah la-taliyaha gaarka ah ee arrimaha siyaasadda ee ururkaasi Igad ugu horreyn madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu wafdigaasi uga xog waramay xaaladda guud ee dalka sidoo kale waxa uu warbixin ka siiyay horumarka ay Soomaaliland ku tallaabsatay muddadii ay jirtay taasi oo ku timid wadajirka iyo iskaashiga wada shaqeyneed ee shacabiga iyo xukuumadii kala dambeeyay ee Soomaaliland ka soo taliyay taasi oo sababtay in indhaha caalamku soo jiito Jamhuuriyadda Soomaaliland waxana kulankaasi diiradda lagu saarayay arrimaha nabadgelyada mandaqada Geeska Afrika gaar ahaan waxa si qoto dheer loogu wada hadlay arrimaha tukaraq oo uu madaxweynaha wafdigu cadeeyay in Soomaaliland aan marnaba duulimaad ku ahayn dalal kale haddii cidda joogta dhul aan lahayn Soomaaliya ku jirto 70 kiiloomitir oo Soomaaliland leedahay waxa kale oo kulankaasi lagu wada hadlay in iga taageerto mashruuca horumarinta ee dalka ka socda khaasatan hirgelinta qorshaha labaad ee qaranka ee 5 sano ee soo socda iyadoo oo sidoo kale laga wada hadlay wadahadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya ee la filayay in dib u furmaan dhowaan dhinaca wafdigu waxa ay madaxweynaha ugu mahadnaqeen sida qiimaha leh ee uu qaabilay una soo dhoweeyey waxaana Soomaaliland ku ammaaneen horumarka ay xukuumad ahaan iyo shacab ahaan gaareen iyagoo dhinacoodana ballan qaaday inaanay Soomaaliland waxba kala hagranaynin tixgelin gaarana siinayaan madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa kulankaasi ku wehelinayay madaxweyne ku xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaah Ismaaciil Saydici wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Dr. Saad Cali Shire safiirka Soomaaliland u fadhiya dalkaasi Itoobiya ambassador Cali Xuseen Ismaaciil Cali Shombe iyo wakiilka Soomaaliland u qaabilsan midowga Afrika ambassador Aadan Muuse Jibriil Xamse Jaamac Xuseen Xamse Woowo Star TV Hargeysa.